مناسبة شركه ganacsato lagu gudoonsiinay abaalmarin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre xildhibaanada labada golaha wasiirro saraakiil sarreeyaal ciidan ganacsato iyo masuuliyiin kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qodobada dhinaca badan taabanaysa ka jeeday madasha ayaa ka hadlay dhinacfinta dalka in dalka la maal gashado iyo arrimo kale oo muhiim ah wuxuuna sidoo kale ka hadlay oo aad u amaanay isku xirnaanshaha ganacsatada dalka oo qaarkood shahaadooyin la gudoonsiiyay isla markaana hambalyo ka soo wuxuu xusay in dawladda mudnaanta koowaad ay siinaysa la shaqeynta ganacsatada Soomaaliyeed waxaan mahad u celinaynaa ciddii soo qaban qaabisay munaasabadan ahmiyadda weyn iska leh loogu yeero Saba Awards marka hore waxaan ku bilaabaynaa inaan u hambalyeyno wiilashan gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan caawa ku mutaystay abaalmarintan sharafna u soo hooyay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan idin leenahay hambalyo marka labaad waxaa sharaf ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego inuu dalkeenna ka jiro dhaqan ah in sanad walba marka uu dhammaado ay jiraan dad Soomaaliyeed oo isxilqaama wabaafo ugu horreeyo iyo shirkada Soomaaliyeed oo kharash ku bixiya in la isku dayo in la ogaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ama hufnaanta ama maamulka ugu wanaagsan dalka ka sameeyay in lagu tartamayo waxaanu arkaa inay tahay astaan muujinaysa horumarka dalkeenna uu ku tallaabsanayo in marka Soomaalinimadu ay marayso in aqoonta lagu tartamo yaa shaqo wanaagsan dalka u qabtay yaa istaahila in la abaalmariyo saddex sano ka hor ayaan waxaan dhiibtay doodayda ah sida ay tahay aragtideyda ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed doodaydu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxay dalkan ka soo shaqeeyeen waqtigii aan ku jirnay dhibaatada ugu badnayd waxay soo samata bixiyeen dalkan waxay dhaqaale ku abuureen iyadoo loo marayo dhib laakiin waxay dhaliyeen iftiin kale iyadoo xuduudada xiran yihiin ayaan iyaga xuduuda ka xirnayn iyadoo colaad jirto ayaan iyaga colaad dhexdooda ka jirin iyadoo qabyaalad lagu shaqeysto ayay wax soo saar u ahaa dhaqankooda iyadoo la kala qoqoban yahay ayay diideen oo ay ka shaqeeyaan inay shaqeystaan sababta hay-adihii kale ee dawliga ahaa ay u burbureen ku dhowaad 30 sano iyaguna sanad walba awooddoodu ay u soo badanaysay oo aanay fahmeen awoodda ay leedahay ganacsigu saddex sano ayaa dawladdeennu waxay ka shaqeynaysay dalka in deynta laga cafiyo in dalka deynta laga cafiyo shaqadeennu ma ahayn in bannaanka dhaqaale nooga yimaado ama inaan tuugsiga sharciyeysanno in dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxa ay tahay in nala ku hor wareejiyo caqabadihii ku hareersanaa ganacsatada Soomaaliyeed si ay u sii ganacsan karaan in dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxay tahay in hay-adaha horumarinta iyo cid walba dunida joogta oo rabta inay maal gashato Soomaaliya shuruudihii hortaagnaa laga wareejiyo waxa ay tahay in qof walba oo rabta bilyan ama laba ama saddex ama afar ama shan ama toban ay u furnaan doonto inuu dalkan yimaado in dadka Soomaaliyeed oo hadda xoolaha haysta iyo kuwa aan haysanba ay yeelan doonaan fursad ay ku sii ganacsadaan dawladdu ma dawlad aan ganacsatadeeda xoojin fursad u samaynin meel gaari mayso ganacsato aan aqbalin inay dawladdeeda xoojiso gacmaha qabsato canshuurta bixisana iyaduna ganacsigooda meel gaari maayo waxaan halkan aad ugu faraxsanahay caawa in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed lagu gudoonsiiyey abaalmarin la bixinayay 4 sano la soo dhaafay ganacsatana ay ku bixiyaan dhaqaale si ay u suurto gasho dad Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyaan sidii ay u soo xuli lahaayeen ciddii mutaysatay ereraahdo waa inaad canshuurta kordhisaan ganacsatadana waxaa laga rabaa
in xafiiskii ay tagaan oo ay caqabad kala kulmaan. Waxaan soo jeedinayaa in dowladda iyo ganacsatadu ay si dhow u wada shaqeeyaan. Aniga iyo inta ila shaqeysana waxaan ballan qaadaynaa wax walba aan awoodno oo mas-uuliyaddeenna ah inaan idinkala shaqeyno. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, xafiiska magaalada Muqdisho.